تحنها تاريخية ويتوب تنلوشودة أيان تحراعية ومد كميدة ترابتي محمد بن خليف وهويل كان وريسيقة توسكا لأي شيء تبتا تيم الله بوحو وحي هيد ميد تاريخ وراكولي سن بلسي قفكينو تقوق يتونك وحيرتا ميد تاقن هاتن وقتي غني محمد خليف والله يقارنو محمد بن خليف وحو تاهن كقروح دوقاتين الله بحو تيم كرو بوحا هدبت المانسيقة الرما هاسي سيانوغة ترحان بحنو أيا تاوحانو كقوض الشيكي سنهو تيل مانسو محمد بن خليف وحن دون inaan wax ka weydiino dhiseenkan aad u xiratay ama qaabkan timaha u la baxday in qaabkan sidoo kugu dhashaartay inaad tirahdo nidaamkan oo kale raantii qaabkan qab soo jiray baa soo jireen booha hadayn nahay Soomaaliland ama Soomaaliidi hore waxaan wax dee wuxuu ahaa hidoo awyashii hore ee timaha la bix jireen baa wax khaldan oo sameeyay ma jiro dee magaran saay wadanka wuxuu leeyahay diin iyo qof leeyahay marka dee wax ku socda dariiqii isoo maran dadkan ma namarayaan saaxib insha Allah aad dadbaasatay maxaad khaliifa in waxa ku saxaystay diiniya diintii oo qaaftay dhawaan waxa jirtay xukuumada musabbiixi ee markay curatay waxay sameeyeen dadka timaha ka gagaabisay dhalinyarada nimanka ayaga sidaa u kala badbaadeen nimanka ayaga waxa ku kala badnay xuquuqi aan hal sharci kaliyeed sharcigana ah de asxaabtii timo la bixi jiray weena xileen marka nimankana deen ma aha niman fog ma aha dawa niman diinti garanaya sax marka wax laga xiriiray nimanka sida khaldan uu xiranay timaha kala gaabinaya ayaa laga xiray laakiin marnaba ma iska soo horbaxday aad iyo aad ma iska soo horbaxnay boqolkii boqol dee sunni suuqa weyn ee bartamarka isa jooga marka aan waxaad waxyaabaad ku qancisay maxaa ka mid ah waxyaabaan aan ku qanciyay ruuhaantii waxaan tusaaleen inaan nin majaajulaysan ah oo ma waxaan soo bandhigo riwaayadahan iyo ama fanka kulleyde igama yeelayaan iyagu inaan ahay nin dhaqankii la soo baxay timaha oo boqol qof markaan dhex taagana waa laga dhex garanaya marka haddana afkayga ma ku qanciyay dadka labiskii iyo timihii timihii waad keentay dhaqankii saad sheegtay laakiin labiskii maxaad u qaadan labis waxaan u qaadan waay kulleyday sanadka sab sanad buu ku dhiibayaa laakiin waqtigan socono waa 2018 kulleyday asxaabtii way xidhan ma xidhanayaa waa sax debrigii horena lama aqoon shaxdan iyo isteelada surwaal baraq la xidhan jiray marka waa sidaa weyn saaxiib aan ku soo noqdo timahe waxay suukan keenay waa timahaaga maxamed khaliifow runtii waxa tahay mutajilista weyn waliba dadka marka dramiga kalaga Soomaalida timahaagu marka intan leegiin wali ma cabirto maestri dhar ahaan intii gaara kulli wax walba cawr bay leeyihiin waxaan ku cabiraa fiirinkan ku cabiraa markaan fiirinayo kale fiirinkaad ku cabiraa fiirinkan ku cabiraa oo dumarku waa kuun fiirday moogtiin intaas soo qabtan soo fiiray moogtiin ama laftigu de fiirinka ma ku cabiraa wax ka soo cabir bay leeyihiin laakiin xadigoodu ugu dheer waa kaasun ha inkastoo imika de aan rabadaanahan imika aan aad shaqo dhow yaraystay way oo kulli dadku day ku kiraysan karaan rabadanahaas adoo qaabkan u xirtaa raislaasha qaar ba jira nidaamka doonaysan kugu xiray taas ma kugu dhacday marna boqolkii boqol aad iyo aad way arayntii lagbad ka qaad wallahi raislaasha horta iyaga baa igaana sanbaniga ama iga ama markay arkaan bay caroonayaan oo wax laga yeeman raislaas soo galaba inay ba iyo wada cilisin gibiyooda waxay ugu dhaadaan raislaas ninkan timaadiga way salaagtaan ku xirnaan aad dadu maasatay inaga soo gabagabeynayna caafimaad ahaan ma lagu yiri wax saameyn ay ku yeelanaysaa haa dhakhaatiir badan baan weydiiyey ama magaran saayid ee kulli magaalada joognaayo dad badan la joogtaayo oo magaran si guriga ka tirsan tahay sax timahaana dadku xidhaadaan caafimaadkii u dirayeen wax walba xileeyeen dee magaran saayid macluumaad bilayeen taana dhakhaatiirta ma la wareystay kulli waa kala aqoon roodi marka waxa ku yiraahdeen adiga caafimaad ahaan kuma roona adoo kulli waxa ku yiraahdeen caafimaadka timaha dee dhakhtarku waan weydiiyo rag badan dhakhtaran weydiiyey sax laakiin anuu wali wax xanuun isku marag laakiin iyagu si kugu taliya waxa weeye hawada ka qabsanayaan qofka bilaadanka maadaama isaa tahay iska xiraysa anigu kulliniyo biryahan wali muddooyinka igama soo dhicin iska xiro waa axmed maxamed maxamuud axmed koobi telefishinka badaca magaalada hargeysa.